habeen wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda kulmiya caawa waxaa ugu waaweyn: wakiilka qaramada midoobay ee taliyaha booliiska Soomaaliya oo ka wada hadlay qorshaha ammaan ee doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan; ra'iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya oo maanta kulamo la qaatay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya xilli biri uu hortagayo; madaxweynaha Jubbaland oo Muqdisho maanta kula shiray xildhibaanada labada gole ee deegaanada maamulkiisa laga soo doorto; ciidanka xoogga dalka oo saraakiishoodu ay sheegeen in in ka badan 12 dagaalame oo shabaab ah maanta ay ku dileen deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Hoose; hay-adda culimada iyo taliska booliiska Soomaaliya oo iska kaashanaya suulinta dhaqamada xunxun ee dhowaan dalka ku soo kordhay sida kufsiga isticmaalka maandooriyaha; qamri la sheegay in Ethoobiya laga keenay loona soo waday magaalada Muqdisho oo lagu qabtay Galgaduud; iyo Mareykanka oo mar kale sheegay in dib loo soo celiyey cunaqabataynti saarnayd Iiraan. warbalii waran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka dee ma run baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhegayso wayna kaa hadaba mar kale habeen wanaagsan waa axad ay isniin soo gelayso taariikhduna waa 29 September 2020 cabdisataar xaaji cali ayaa noo warramaya aad baad u mahadsan tahay cabdiqani cabdullaahi ibraahim habeen wanaagsan ku soo dhowaada warkii oo fidsan wakiilka qaramada midoobay iyo taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa ka wada hadlay qorshaha ammaan ee doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan sanadka 2020-2021 Sakariye Maxamed Salaad ayaa faahfaahinta ino haya wakiilka xogeyaha guud ee qaramada midoobay oo fadhiya Soomaaliya James Iswaan ayaa maanta kulan la qaatay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo saraakiil kale oo ka tirsan booliiska Soomaaliya kulanka oo ahaa mid albaabada uu xiran yihiin kana dhacay xarunta xalan ee magaalada Muqdisho ayaa looga hadlay dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin isku duwidda taageerada saaxiibada Soomaaliya iskaashiga dhanka amaanka iyo qorshaha ammaan ee doorashooyinka soo socda ee la filayo inay dalka ka dhacaan dhamaadka sanadkan iyo bilowga sanadka soo socda ee 2022-ka kulanka mas'uuliyiintan ayaa yimid kadib markii dhowr maalin ka hor madaxda maamul goboleedyada gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweyne Farmaajo heshiiska gaareen arrimaha doorashooyinka qaramada midoobay ayaa Soomaaliya ka taageertay dhinacyo badan sida amaanka iyadoona taageero siisa ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Ra'iisul wasaaraha magacaaban weyn xildhibaanada golaha shacabka ka helin codka kalsoonida Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka iyo ku simaha xilka ra'iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guleed Qadar kulanka oo amis saacado qaatay ayaa looga hadlayay sidii xildhibaanada ay codka kalsoonida u siin lahaayeen xilli biri la filayo inuu hortago xubnaha shirka ka qayb galay ayaa u hambaliyay ra'iisul wasaare Roble magacaabisiisa waxaana ay u ballan qaadeen in ay kala shaqayn doonaan sidii uu u gudan lahaa howlaha adag ee horyaalla hadii la ansixiyo ra'iisul wasaare Roble ayaa la filayaa inuu maalinta birita hortago golaha shacabka si uu u yidiisto codka kalsoonida hadii la ansixiyo waxaana uu soo dhisi doonaa xukuumad cusub madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa Muqdisho maanta kula shiray xildhibaanada labada gole ee deegaanada maamulkiisa laga soo doorto Hanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinta warkan inoo haya madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta Muqdisho kulan kula qaatay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee laga soo doorto deegaanada uu ka armiyo maamulka Jubbaland kulankan oo qaata saacado ayaa looga hadlay xaaladda dalka iyadoo sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe xildhibaanada uga warbixiyay xaaladda Jubbaland iyo heshiiska arrimaha doorashooyinka ee dhowaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada ay Muqdisho ku kala saxiideen sidoo kale Axmed Madoobe ayaa xildhibaanada kala hadlay ansixinta heshiiskii doorashooyinka ee la ansixiyay Khamiistii hore geesta kale madaxda maamul goboleedyada ayaa iyaguna Muqdisho ka wada kulamo ay la leeyeen xildhibaanada laga soo doortay deegaanadooda iyagoona ka dalbanaya in ay meel mariyaan
heshiiskii ay wada gaareen madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboladyada ee go'aanka looga gaaray arrimaha doorashooyinka. Madaxweynayaasha dawlad goboladyada ayaa la sheegay in ay Muqdisho sii joogayaan inta laga ansixinayo heshiiskii siyaasadeed ee hannaanka doorashada 2020-2021. Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Dani uu Muqdisho kulan kula qaatay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ee deegaan doorashadu tahay Puntland. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ka badan 12 dagaalame oo Al-Shabaab ah ay maanta ku dileen deegaanka hoostaga gobolka Shabeellada Hoose. Yunus Duran Cali ayaa faahfaahinta ino haya. Ciidanka militariga Soomaaliya ayaa sheegtay in dagaalamayaal badan oo Al-Shabaab ah ay ku dileen deegaanka hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka ayaa si gaar ah uga dhacay tuulooyin hoostaga deegaanka Bariiri, waxaana ay sheegteen saraakiisha dawladda oo la hadlay warbaahinta ku aadashay shafka ciidamada qalabka sida in ay ku dileen dagaalamayaal gaaraya 13. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay inay soo saareen miinooyin dhowr ah oo Al-Shabaab ay ku aaseen isla deegaanada uu weerarku ka dhacay. Taliyaha ururka 143 ee militariga Soomaaliya dhamma Axmed Xasan Siyaad ayaa sheegay in howlgalka ay ciidamada militariga Soomaaliya ka fuliyeen Bariiri lagu soo qabtay qaraxyo ay Al-Shabaab ku diyaarinayeen dureedka deegaankaas. Al-Shabaab wali kama hadal sheegashada dawladda ah inay dileen 13 dagaalame, balse ciidanka dawladda ayaa dhowr mar sidaan oo kale shaaca ka qaaday inay dileen. Xubnaha Al-Shabaab ah inkastoo aysan warbaahinta u soo bandhigin meedadka xubnaha ay sheegtaan inay dileen, geesta kale saraakiisha dawladdu ma sheegin dhankooda khasaaraha gaaray maadaama ay sheegteen inay dileen ku dhawaad 15 ka tirsan Al-Shabaab. Hay'adda culimada Soomaaliyeed taliska booliska Soomaaliya ayaa iska kaashanaya suulinta dhaqamada xunxun ee dhowaan dalka ku soo kordhay sida kufsiga iyo isticmaalka maandooriyaha. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Kulan u dhexeeyay hay'adaha dawladda iyo ururada bulshada rayidka, kaasi oo looga hadlayay sidii looga hortagi lahaa dhaqanxumada iyo sidoo kale muqaadaraadka dalka la soo gelinayo, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Inta uu socday kulanka ayaa waxaa inta badan looga hadlayay dhacdooyinkii foosha xuma ee la xiriira kufsiga iyo muqaadaraadka tirada badan ee la soo gelinayo dalka. Gaashaanle sare Daahir Maxamed Samatar oo ka mid ah saraakiisha booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in gacanta booliiska ay soo gaartay gabar yar oo xal lagu kufsaday degmada Kaaraan, isla markaana da'deeda uu ku sheegay 5 jir. Waxay weydiiyeen xaafadan la yiraahdo hordii ay ku rayay hodan howlgalkii ugu dambeeyay ee maamulka xilaniin ka dhacay. Waxaa waa inaad idin wax yar idinla wadaago si maartay ay wax badan u balaarintaan. Waxyaalihii ugu dambeeyay weeye xaafada hodan waxaa ka dhacday 500 oo geed oo xashiisha oo talaalan anta gurki ilaahay guriga dushooda qaxitaa lagu ayaa la saaray oo lagu abuuray si aan la dareemin. Waxaa meeshii maray tan bisheeye uga bixi mayso fadhiyo qaliis 25 jirigaan oo hadii ay ku riicawad ah yana waa la hayaayay biyo ay soo jeeyay caaf xadaqaysa. Gabadhii ugu dambeysay waxa ogtihiin oo gabadhii ugu dambeysay waxay ahayd gabadhii xalay iyo farxujeeyay oo magacyada waxaa la yidhaahdaa gabadhaas Samiiro Maxamed Yuusuf yaa la yidhaahdaa. Waa 5 jir ninkii dariskeeda ahaa yaa farxujeeyay wuuna cararay. Waa ogtihi waa ugu doojiraa qadowka calaqaas oo dhan oo la qabtay iyo waxaas dad hadda calaqaas ma soo qabtay way xirxiran yihiin. Dhinaca kale Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah gudoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed ayaa ugu dambeyntii kulanka ka soo saaray bayaan wuxuuna u akhriyay warbaahinta. Maanta waa taariikhdu tahay 2 bisha 9 2022 jirka asaga ah waxaa ka soo baxay talooyinkan soo socda: 1. In ilaalinta anshaxa iyo la dagaalanka mukhadaraadka la siiyo mudnaanta ay mudan yihiin intii koraysa mas-uuliyaduna ay keenayso. In hay-adaha dowladda ku shaqada leh barnaamijka asaga ah ilaalinta anshaxa iyo la dagaalanka mukhadaraadku ay samaystaan siyaasad midaysan ay kaga qayb qaadanayaan ama ku wajahayaan xalinta mushkiladan ayada ah. 3. In qaybaha kala gedisan ee shacabka iyo hay-adaha dowladdu ay iska kaashadaan la dagaalanka mukhadaraadka iyo anshaxumada iyo wacdelinta. In si gaara culimada loogu fasaxo loona fududeeyo wacyigelinta iyo dacwada meel kasta ay tahayba. In dalka laga hirgeliyo hay-adda wanaag farista iyo xulureedida ama hay-adda la dagaalanka anshaxumada oo hadda maqlaysay guddigeedii la akhrinayo. In si degdeg ah loo dejiyo loona ansixiyo sharciga la dagaalanka mukhadaraadka iyo anshaxumada.
muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa faraha ka baxay kufsiga loo geysanayo gabdhaha Soomaaliyeed iyadoo ciidamada booliska ku sugan gobolada dalka ay gacanta ku dhigayaan qamri laga keenay dalka Ethiopia. Aad baad u mahadsantahay Farxaan Maxamed Xuseen. Qamri la sheegay in Ethiopia laga keenay loona waday magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay deegaanka ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan ka soo diray magaalada Cadaado. Ciidamada booliska magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxay soo qabteen gaari qamri ay dadkii watay kadib howlgal ay ka sameeyeen saacadii la soo dhaafay gudaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waxaa saraakiisha ciidamada booliska Galmudug ay sheegeen in ku dhawaad 120 dhalo qamri ah ay saarnaa gaariga la soo qabtay, isla markaasna waxay sheegeen in qayb ka mid ah qamrigaasi loo waday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho halka qayb ka mid ah loo waday gudaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Taliyaha booliska Cadaado laba xidigle Cali Maxamed Xasan Cali Dheere ayaa warbaahinta u faahfaahiyay qaabka u suurta gashay soo qabashada qamrigan, wuxuuna tilmaamay in xogtan ay in muddaha ay ku daba jireen isla markaasna ay la socdeen ayna ku guuleysteen inay soo qabtaan. Wabijeedaan alaabta meesha taalla qamrada oo ka kooban 124 xabo 124 dhalo ayay ka kooban. Waxaa la qabtay taariikh markay ahayd 18-kii bisha 9-aad 2020. Waxaa lala socday xogteeda in muddaha ayaan raadinaynay waladaba joogay xoraan badan oo dhammaan shacab degmo iyo ciidan ah ayaa daba joogay. Ilaahay mahadi waxaa lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo qamradaas oo ka koobnayd 6 kartoon saarneedna gaarigaas leelada ah oo arkaysaan taargeedu tahay aad iyo aad inaan ugu mahadcelinno ciidamadii soo qabtay oo gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdullaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootol ayaa ciidamada booliska Cadaado ku amaanay daalada ugu hortagayna waxay keeni kara fara amni darro, wuxuuna shacabka Cadaado uu ka dalbaday inay si wanaagsan ula shaqeeyaan ciidamada booliska magaalada si looga hortago wixii ka dhalan karo khatar dhanka amniga. Waxaan rabaa wixii qamriga iyo sidii lagu soo qabtay caynta uu yahay taliyaha saldhigga noo sheegay hal codsi baan horta marka kowaad raacinaya oo dhinaca maxkamadda waxaan raacinaya maadaama dadkan gaarigan iyo ninkan la soo qabtay horeyan halay la soo qabtay, waxaan horta ka codsanaynaa inay noo fasaxaan in maanta qamriga la burburiyo, xukunka maxkamadda iyo xukunka gaariga iyo darawalkan ay dib ka soo saaraan. Laakiin intaan oo qamri ah inaan magaalada ku sii hayn saldhigga ku sii hayn maxkamaddu noo xalalayso inaan baabiino haddeer intaba urta ka wada buuxino ma saxaafada israacno inaan khamrigaas baabiino meel inta geynaan wada ku jijibino intaas inay noo amraato qofada aan ka codsanaya intaas marka taas kaga gudbo. Horta saldhigga booliska mahadsan yahay waxaan wada ogsoonahay khamrigan sidoo waxa noqday. Gudoomiyaha maxkamadda degmada Cadaado Cabdirashid Cabdullaahi Maxamuud ayaa ciidamada maamulka degmada ku amray in sida u dhaqsiha badan qamrigan loo burburiyo loona gubo si inta gacanta uu ku jiro dhibaato kale uusan uga dhalan. Cid walba joogta waxaan amraynaa haddii aanu na garsoorkii degmada Cadaado in dhammaanteeda la tijabiyo ee aan hal midna laga reebin, gudoomiyuhu waa inuu agtaaganaa oo la hubiyo inaan waxba ka baaqan, annaguna sidoo kale aanu agtaagayna. Maamulka soo dhaafay ciidamada booliska Galmudug si gaar ah Cadaado ayaa howlgal xoogan waday waxayna ka sameeyeen gudaha magaalada iyo deegaanada ku dhow. Xasan Axmed Maxamed Radio Kulmiye Cadaado. Halka wararkaasi habeenimaad kala socotaan oo idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, imikana wararkii dibadda ayaa inoo soo socda. Wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in cunaqabateymihii qaramada midoobay hore u saartay Iran dhammaantood haatan dib loo soo celiyey oo ay dhaqangal yihiin. Waxa uu sheegay inuu ku rajayn weeyahay in dhammaan dalalka xubnaha ka ah qaramada midoobay ay u hoggaansami doonaan arrintaasi, hase yeeshee dalal badan ayaa ku nuuxnuuxsaday inaanay Washington xaq u lahayn inay sidaa u hadasho maadaama ay qudheeduba ka baxday shiiskii caalamiga ah ee nukliyeerka Iran lala galay 2015. Culayska Mareykanku damacsan yahay inuu saaro dalkaas ayaa waxaa ka mid ah in maraakiibta dagaalka ee Mareykanka ay biyaha caalamiga ku joojiyaan maraakiibta xamuulka Iran, arrintaas oo la og yahay inay uga sii dari doonto xiisadda murugsan ee haatan dhex taala labada dal. Warkii habeenimo kala socoteen idaacadda Kulmiye dhegeystayaal, waa naga intaa cidii uu seego waxay dib kaga heli karaan kulmiyenews.com.